gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee wadani cismaan afgaabo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay inaanu haba yaraatee xisbiga mucaaridka ee wadani ka soo horjeedin qabsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya, balse arrinta la isku haya ay tahay komishanka doorashadaasi qabanaya. Ay ka hadleen xukuumadda ay ka hadashay aan arrinta doorashooyinka aan waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliland u cadayno arrinta doorashooyinka ee muddada badan muran ka jiro ama hadalku ka taagan yahay. Xisbiga wadani marnaba kamay soo bixin in uu waqtiga ay doorashadu u muddaysan tahay inuu wax dooda ka keenay xisbiga wadani. Taas bulshada waxaan u cadaynaynaa inaanu xisbiga wadani doorashada xilliga ay u qorshaysan tahay inaanu marnaba wax dooda ka keenin. Sanadkan dabayaaqadiisana uu diyaar u yahay doorashada dhacaysa inuu ka qayb galo. Arrinta muranka iyo doodu ay ka taagantahay muddo 14 bilooda doodu ay ka jirtaana ma aha xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxa weeye 14 bilood sidaad og tihiin muddo gaadhaysa waxa ay doodi ka taagan tahay ama muran ka jira. Komishinka maanta jira inuu baneeyo komishin cusub oo loo siman yahayna inuu yimaado. Arrinta aanu xukuumadda isku hayno muddada 14 biloodina waa labadaa qodob weeye. Labadii qodob oo ay bulshada iyo in badan aad aragtay iyagoo garoomada iyagoo ka sheegaya mahawiyada ka sheegaya inay tanaasul muujiyeen, weli labadii qodob sidii ay ku bilaabmeen ayay ku taagan yihiin ilaa imankana wax tanaasula oo ay ka keeneen iyo wax gorgortan wanaagsan oo lagaga heshiiyeyna ma jiro. Soo hadal qaaday socdaalkii ay labada xisbi ee kulmiya iyo uciid ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Dhanka kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay kulankii wafdigaasi magaalada Nairobi ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiyiinta ugu cadaad dalkaasi Soomaaliya, isagoona arrintaasi ku tilmaamay inay wax u dhimayso qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland. Arrinta kale dee waxaad arkiiseen oo shalay wasiirkuna ka hadlayay ayaamahana meelaha warwareegaysay in Cabdishakuur iyo arrinkiisa in Cabdishakuur ma aha xukuumadda markii ugu horreysay ee la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay haddaaya Cabdilaahi Abukor baa maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Sembolooshe inuu markasta Hargeysa yimaado hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo markasta xukuumaddu ay dejiso. Markaa dad iyagu noocaas ah ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn wax baan u aragnaa inay misliin ku samaynayso arrintii qadiyadii Soomaaliland iyo wadahadalladii oo dagaalku meel aanu ku jirin de ay ka daydayaan waxweye tii ay ku eedaynayeen wadan inay mar walba iyagu waxay iyagu faraag kula jiraan wadani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin inay mar walba wax iyagu gacanta kula jiraan oo faraag kula jiraan goob iyo gelgelinba kula kulmayaan inay cid kala ku eedaynayaan. Taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer Soomaaliland ka qarinayaan. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay naga dhexeeya wada hadal. Soomaaliya waxaynu kala baxnay 1991-kii waxa isugu keen hadhayna waa inaynu dariiq cad iyo wada cad ku wada hadalno. Wada cadna ku kala inta isugu keen hadhay aynu ku dhammaysanno. Soomaaliland kama mid aha maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, laakiin sawirka ay u soo qaadayso xukuumadda maanta jirta ayaa wuxuu ka dhigayaa Soomaaliland inay ka mid tahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Marka ay siyaasiyiinteeda iyo dadka aan iyo iyagu waxay isku hayaan marka aad ugu dhex gasho leeyahay weliba waxyaaba diblomaatikali khalad ah oo
dal kale inaad kaga dhawaaqdo jabhad baan u samaysanayaa iyo ciidan baan u samaysanayaa wixii adigu aad cidda ishaysaan aad kaga hortegi lahayd inaad media isla soo taagto taas lafteed waxay tilmaamaysaa tamar darada iyo awood darada halka ay marayso telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.